gudoomiyaha banka jamhuuriyadda soomaaliya banka dhexe dhammaan agaasimayaasha waaxaha agaasimo ku-xigeenada maamulayaasha laamaha maamula ku-xigeenada dhammaan shaqaale weynaha kale ee ka soo qayb galay xafladan muhiimka ah ee aynu maanta kaga qayb qaadanayno nadaafadda caasimaddeenna jamhuuriyadda soomaaliland ee hargeysa aad iyo aad ayaanu ugu faraxsannahay sidii gudoomiyuhu ay noo sheegay marka waxa weeye haddii ilaahay ilaa insha allahu waajibaadkeena halkaasaynu ka wadaynaa ilaa iyo aynu haddii ilaahay idhaahdo intay noo xil saaran aynu sidii loogu talagalay haddii ala idhaahdo aynu u dhammaystirnooga baryaa subxaana wa tacaala bilaabo si wanaagsan ay noogu dhameeyo oo nabadgeliya wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu